أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد، حسبنا الله ونعم الوكيل. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رمضان كريم سود وذا أفر ونكسن سود وذا ولا له قالقة قفت إن الله ليس ولا شيء نذف قرن أو إني له سود وذا عاوي برنامج كان وحكوس أبسيه وبرنامج كما دام رمضان لوجره وبرنامج كي وعيقلين تدلين ته oo maaragtay muddo aan hadda aan sii deynin baan rabaa caawa wax yar inaan ka dhaho caawa inaan soo qaatoona waxa igu kalifay waxaan rabaa barnaamij inaan ku soo qaato bal wax yarna aan xasuusiyo dhalinyarada marka intaana inii bilaabin waxaan ka codsanayaa sida caadiga ahayd xayisiinta meesha inaad like-ta share-ka subscribe-ka aad saartaan barnaamijka aad faafisaan insha allahu tacaala caawa barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa waraysi wiil dhalinyaraa lala yeeshay oo ciidanka ah maadaama dhalinyaradu ay tiir ka tahay waraysigaas wariye caan ah oo anigu dadka aan aadka u jeclahay ah baa soo qaatay oo sii daayey oo cabdixaafid la dhaho isagaa iska leh isagaan kasoo qaatay meeshiisa isaga ayaan kasoo qaatay meeshiisa anigu qofka waxay aan ka qaato aan u sheegaa waana weydiiyey khayr allah siiyo waa isticmaali kartaa buu idhahay marka soo dhawaada cabdixaafid baa wareysanaya wiil yar oo booliis ah oo waddankiisa jooga oo dhalinyaro ah oo shaqo fiican haya oo airborkiisa howl badan ka haya wiilkaa yarka ah yaa wareysigiisa waxa igu kalifay inaan usoo qaato oo aan usoo qaato ya ma lay arkaa wuxuu leeyahay an aybal maahe maxaa qaldan caaw war maxaa iga qaldan caaw hal qof oo caaw soo galayan ma arkay maxaa qaldana layir walaalayaalo inaan soo qaato oo maaragtay aan barnaamijka soo qaato waxay ugu kalifay wiilkaa yarkaa waaye oo arintaas ka hadlaya midda ugu weyn oo aan usoo qaadanayo waxay tahay dhalinyaro haddii maskaxda laga shaqaysiiyo haddii aad ogaato inaad wax qaban karto haddaad ogaato inaad mas-uul tahay waxa weeye waad muuqanaysaa adoo yarna meel waad gaaraysaa marka bal waxaan rabaa inaan ini dhegaysiiyo marka waraysiga cabdixaafid meeshiisa isagoo dhammaystiran aad ka heli kartiin laakiin anigu wax yar baan ka qaad qaadanaya wiilkaas waxa weeye muhiimadda ugu weyn ama arinta ugu weyn oo aan usoo qaadanayo waxay tahay dhalinyaradu inay dareento ama ay ogaato adigoo intaa la eg inaadan heer gaarin wax qabsanin aadan adigu noolaanin magacna yeelan laakiin oday 7 jira mid maaragtay intaa ku xukumayay uu weligiis aada u bahdilaato oo lugta uu ku saaro sidaa darteed baa idinka laydinku diidaa horta inaad meel gaartaan ama hore u socotaan marka waxaan jeclaan lahaa bal horta bal aan wiilka waraysigiisaan dhegaysanaynaa insha allahu tacaala sadiiq aadan oo ah afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya oo iminka magaalada muqdisho khadka kaga jira aad baan kusoo dhaweynaya waa ka qaada cabdixafiid waa mahadsantaa walaalo sharaf iyo karaam ay noo tahay adoo saaka 6 o'clock in the morning taagnaa ayraboorka oo ummadda soomaaliyeed u shaqaynayay haddana inaad xilligaa nala hadlaysid maanta oo dhan la soomana waa kaaga mahadcelinaynaa waxayna daliil u tahay go-aanka adagood qaadateen inaad dalkan nabaddiisa iyo horumarkiisa ka shaqaysaan intaa kadib waxaan rabaa inaanu wax badan ku ogaano siday wax u dhaceen iyo siday xaaladdu tahay marka koowaad waxaad naga siisaa sawir guud police stationka ku dhex yaala meesha siduu u shaqeeya inta dad ka shaqeysa iyo waxyaalaha maalin walba sida joogtada u qabata waa mahadsantahay cabdixafiidow walaalow mar kale soo dhawow sidaad ogtahayba ciidanka booliiska soomaaliyeed saldhig ayay ku leeyihiin garoonka caalamiga ah ee aadan cadda international airport ujeedka garoonkaas loo sameeyey iyo shaqada la qabanayana waa waxay waajib guud la wadaagaan ciidan weynaha booliiska soomaaliyeed
ولو صلّي جهوزته وهجان كإعلان تعنصورها هي دقالها ذلك وحصل لكم أنت بدو واجبات كيسة كم ذا إنك تقولي ذا ذاتك سفرية أما قوة إيمانية وحوق عنسي هي لها كلا إيوه هالوضع هذا كلا كشقية قرون كسيدا هي ذا صعدال كي جنسية ذا سيدا وزارة عافمات ك وزارة مالية ذا وكل شغلة إلى أنت إلى دقالة كونتر بانكا كاستن ذا هذه أفر بديهن هي ذا دولة كشقية عربوركا مدام ويهي حدود عالمي او دالك او دان لغتسو قلو مركا واجبات كسر لغة بلويسكا يكويا لغرونك ديالة دها ايادان عادة وحو لغو واجب كبود لغو دوغا حلينتا ايو سويستان مدقريدك عيديك بلويسك سوماليا لكن وحا او دير واجبات كيسا كمي دا الانتا عنصورها يدقالها دالك مدام او قيبهان خوستغو وقانك الانتا عنصورها يدقالها دالك او اه dabagal ka raadinta ee cashuuraha la baxsanayo ee baaristooda la dagaalanka kontrabaanka marka waajibaadka saligu uu umada u hayo ee meesha looga sameeyay ku yaala airport ku aad u ballaaran yahay waxa deer aan soo koobi karno ma laakiin inta ugu muhiimsan waa intaas waad maqleysid wiilka yarka ah muhiimada aanan u cajalkan u soo qaatay ee ugu kaliftay inaan soo qaato wiil عجل أوليه إنن سوق هطول ماشي إذا كدارة وح وكلفة وحيتها ويل كانوا أنتوا اللي جيا وأركتين ما أنتي شلي وكقح يجري دلكيس وكعرر يجري بكوس لوما أقول إنه مال فريست أما وح نقضه وكو مدة الله بعد ما أنتي ويل كانوا مسك هذا مركي عد وح برتو أما أي قبيل كفي يوباته وح جرتها ماشي حن يا ماشي في عن وح كلو جرتها danta ku jirta in aad dalkaaga u shaqeyso iyo karaamada iyo sumcada aad ka helayso wiilkan hadalladiisa la weydiin doono isagoo dhalinyaro ah buu sida aragtay u ilaalinaya oo lagu aaminay oo xataa wariye caana oo maaragtay cabdixaafid waa wariyaasha weliba degan oo caanka oo aan aad iyo aad maaragtay hadallada dadka qofka ay wareystaan qof qof ka tegay baa iska celin kara qof qof ka tagay baa iska celin kara waa wariyaasha ugu adag bay ku jiraan ee maanta jooga wiilka yarka ahi marna wuxuu ilaalinayaa isagoo intaa la eg buu wuxuu ilaalinayaa sirta waddankiisii buu wuxuu diyaar u yahay inuu daacadnimo u shaqaysto because maxaa keenay aqoon baa gashay wuxuu ka fiyow yahay oo ka bogsaday oo ka tegay qabiil haddii qabiil ku jiri lahaa ma miisaanaadin wiil isaga la eg baa wuxuu ku mashquulsan yahay qabiilku mashquulsan wiil isaga la egoo siduu isagu meel u gaaray ama wuxuu bartay ama maantay deganaanshaha iyo jawaabta meeshay ka jirto iyo wax sharaf u ah iyo waxaan sharaf u ahayn inuu kala garto heerka gaarsiiya waa aqoonta waa daacadnimada waa dalkiisa uu aaminay waa dalkiisa uu ogaaday hadduu si fiican u shaqeeyo inay isaga dan ugu jirto mid isaga la egna wuxuu taagan yahay miidiyaha wuxuu ka shaqaynayaa qabiil wuxuu shilin ku raadinayaa qabiil wuxuu caynayaa madaxdiisa waxaasoo dhan haddana uma arko inay isaga karaamad darro u tahay laakiin maxaa uga weyn shilin uu qaataa uga weyn maxaa uga weyn damiir xumo iyo dabadhilif uu noqdaa uga weyn wiilkan marka muhiimadda aanan cajalkiisa usoo qaatay waxay tahay odayaal intaasoo mas-uul soo noqday oo dhallinyarada isagoo kaleeta tahriibin jiray oo dhallinyarada isagoo kaleeta xabsi gelin jiray oo dhallinyarada isagoo kaleeta nolosha u diidi jiray oo madax soo noqda nooc walba waddanka kasoo xukumay baa maanta colaad abaabulaya yay ku dhaaranayaan marka waa wiilkan hadda maanta garaadadu ku taxan yihiin waa wiilkan dalkiisii sidan ugu adeegaya isaguna quruxdaasaad aragteen leh kaasuu rabaa inuu dhabarka ka jabo sida wiil aad arkayseen oo facebook maanta yaalay oo xundulayaasha go-een oo kale u noqdo ama uu tahriibo oo mid kaloo toogihii u dhaco marka dhallinyaroy haddii maskaxda aad ka shaqaysiiso haddaad qabiilka ka baxdo haddaad maaragtay dantaada garato waxa weeye waad guulaysanaysaa saanood kalaana qiimo u yeelanaysaa dhegaysta cabdixaafid baa wareysanaya waa gartay saaka idinkaga duwanin dabcan adigi iyo ciidanka kaloo kula shaqeeya subaxyadii kale aad shaqada u kalihi jirteen sagaalkii aroornimo ayaad waxaad ogaateen inay lacagtaanu dalka soo gashay sidee lagu ogaaday marka hore xaggee wax ka soo bilowdeen wa
ومعتنتي عبد الحفيظ وسيد الله صعتبه حال ذا هدلك وكتير وقيبك طايل دجال إنك أركب حسده وحي ينو الجريدة بود يخوانين تعيدك وكشقيه أن هيدا هسكر دوره هدا كشقي عن كل شقي إنه أيه بيسوء إن وحول بق ذلك سو قلي اللي أجاده واحد ذلك سو قلي وحلق أجاده سبب دخاله وعشر تقوات بيسيل اللي أجاده إن مركور ما ينفعش كشقي وأنت سن إيمان إن قعدت لغوش يقول سي أبي هاي diyaar da imaanaysa waxa ay sidoo iyo dadka la socda iyo waxa ay yihiin in adduunka waa taqaanaa dad wantada ha jiri kara oo buliska caalamiga ah ay soo gudbiyaan waxa jiri kara dowladaha dariska ku soo gudbiyaan gobol gobol ayaa buliska la isugu xiran yahay buliska Afrikbol baa jira East African police baa jira dad noocaas ah jira oo lagu raadjirugo waad ogtahay argagixisada dhibka dalkeena ay ku hayso oo isla kala goosha mashriq iyo maghrib adduunyada oo dhan ah iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka ah oo sida xawliga ciidamada uga shaqeeyaan waxaa la mid ah waxyaabaha shuruucda dalku ay mamnuuceen inaan dalka la keenin sida hubka oo kale mukhaadaraadka oo kale waxyaabaha caafimaadka bulshada weyn marka shaqooyin fara badan baa ka socda saldhigga oo lagu kontrola dhammaan wax walba dalka imaan waa maqlaysiin waad aragtiin wiilkaas cabdi xaafid baa wareysanaya أنا مهمة ده أن أسوق قاتي هذا ربطه في يوغو دمايستر هذا ده وطن واد ده وطن هذا ربطه سوق دمايستر أنا أركتنا ماشي عبد حافظ بات كدور النساء وكده مايستر النساء لكن وحن أسوق قاتي وحوي بل وحن ربع ده اللي يرى ده ميديا فردي ده قبيل كم مشغول سن يوغو ده اللي يرى ده سو هلي كرا ما عنا يشان هلي كرا إني دل كذا أشقيان هلي كرا يوغو ير إني مارت ميل جاران wax reebaya 30 sano reebay meelna 30 sano aan gaarsiin inay ku jabaan inay ku baano ku hoogan inay bada ugu tahriiban inay xabsiyo ku galaan ma ogeyaan wax kale faa'iido ka helin baawil daba socda wiilal ba iyagoo dibada jooga janiski ay wax ku baran lahayeen haysta oo dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeyn lahayeen intay waxaas dhan waxay ka doorbideen inay halkan intay soo fariistaan wadankooda dumiyaan sumcadooda ku ciyaaraan karaamadooda baabi'iyaan dalkooda inta xun ka sheegaan shilna ku raadsadaan oo ka shaqaysiin waaya maskaxdiisa ka shaqaysiin waaya aqoontiisa dhisi waaya because waxaa keena dib u dhacaas iyo lugooyada waxaa keena waxa way waa maskaxda oo aad seexiso adigu aad seexiso maskaxda adigu haddaa seexiso way seexanaysaa maskaxda wax seexiyana waxa weeye waa xumaanta waa qabiilka waa qurunka waxa ummadda dib u ridaan waa inta maskaxda waxa koriya waxa weeye waa cilmiga waa cabsida ilaahay inta hadday kaa maqan tahay de maskaxdaadu way seexanaysaa wayna jiifsanaysaa meelna ma gaarayso marka fiidyowgan dhallinyarada waxaan leeyahay weli ku jirta qabiilka adoo heli karta quruxdan adoo heli karta waad aragteen maanta booliiska buwiilkanu ka mid yahay waad aragteen ninka maanta xataa gaalada la hoos geeyey odawaa waad aragteen wiilasha kale oo garaadada leh ha dooranin marka adoo sumcad haysata inaad dhulka isdhigto qabiil markaad raacdo waxaa laga faa'iido waad aragteen waa ninkan hadda aad aragteen dhibku ka taagan yahay isagiina karaamaxmo iyo cabsi iyo welwel ku jira dadkiisina maaragtay cabsi ay kula jiraan oo maaragtay ummaddii oo dhan qalqalka gelinaya shalay karaamuu lahaa shalay meeshuu maraba salaam baa loo taagi jiray shalay qof kastiba wuu u duceyn jiray maantana waad aragteen karaamadu ku nool yahay waxa halkaa geeyey oo maanta karaamadaa ka qaaday oo meeshaa dhigay ma aha wax kale maskaxdiisu yan ka shaqaysiin qiimaha uu leeyahay yan fiirin danta ugu jirta hadduu meel hoose raaco iyo hadduu isaga dantiisa fiirsado buu yan isbarbar dhigin qabiil buu raacay qabiilkiina taasuu ka faa'iiday qabiilna wax kuuma qabto hadduu ubbatu kuu dagaalamaayo wiilal kale kaasii dilaa ama adigaba lagu dilaa waxbad iyo dagaal ku geliya laakiin waxaa sharaf lagu yeeshaa qabiilkaagu ku soo baxa magacaad ku yeelataa qabiilka nafkiisa aad raadinayso uu meel ku gaara waa markii aad ka shaqayso wanaagaaga ka shaqayso waa marka adoo dhallinyaro ah xisaabtanto marka dhallinyaro adoo dhallinyaro ah oo weli qabiil ku dhex jirta qurux waxbarashadaada iyo horumarkaaga iyo dantaadana ilaashan karta waxaan anigu u arkaa nasiib daran u arkaa marka fiidyogan bal intaad dib u noqotaan
ويناش يرير إدل كود أشقيست إسم عادة إليين إيا كالم قبيل ككجرة أما ميديه عيد اللتاغن أما ويلي الرادين هاي هو يدي سيابيس إنو دلو أما ويلي الرادين هاي كرامة دي سيدا ميد إنو كو عيارو شلن مالين تيجي كرانا وكودا مستأخرية أدونا أتساكو سيكت بل وحي يرسوي دي بل وحي يردمير كاغا ديبو علي بل إسبر بردك بل ما أنتو كو عمر قادو ننكي إنتاسو جنن غاري ووحاسو حيدقاهي كو سبنايين ما أنت كرامدا قبيل ميشا او ديقاي بل فيري محو قبيل او قبان كرا قبيل ما كرامدي يسو عدي يسو سوء علين كرا قبيل ما شرفتي او لهابو سين كرا قبيل ما وحي او قادنا يو سين كرا وحا او قبان كرا وحي تاينو او قليو او هدو هلو وح دقال او قلح او ويلال كالاتو كل انتان او ريركي او داد كالاتاقو او فاملكي اي قبيلكي او داما اي نباد قبي اي هورو سعودة اي داليري دي سكورة يسي اي قيمة هي يالان ربتي كوا بادن قبري او قدرا انتاسو قبيلك او قبان كرا قبيلكي بمركة ما وحباد او ترتمي بابي اس هدوبا قبيل حتى كو دفاعو كسوقات قبيل كاغادو قيشت كسوقات وو كو دفاعي كسوقات بل قبيلكي بمركة ميل مكو قارسين كرا محاسو كسو فائدسي داليرا دي شي ديك باد دادسي كوات داوعدي وحبه انتي باد بربورسي قبيلك ما فائدات كنتي مس فائدة درهات كنت عادو كرامة دادسي موحبه كسو سايدة وحكا دعي مؤوي وحكا دعي مؤوي وحكا كسو سايدة مالي مركا دالين يرو مسكح دينو هاشقيس عقلقينو هاشقي نقضة دالين يرو فيو او كفيو حمانتا كفيو او كفيو وحان معنا لهين ويجا دبرداي مسكح هذا كشغي سي سي داسنو حبرو وانا ان السلام يا انت سان ربي هذا ربطو فيديو هذا هرو داوتن واد داوتي هذي كلنا بالويلكا يا ميسان كيس يا هذا لذا وحا سوغو انتا ميسان انتا لأكسينا وحاوية وحو كفيو بادي مسكح دي نفتي سرونتا وشيغي ودن كيسو جعلادي دمير كيسي يكرامدي سو ميش اي كجرتو اركي إذن كان ساسا اني كربا كو ويلي كجرة قبيلك كو ويلي دل كودو حمان تكرر شيغاي كو ويلي اخرادو دي ادونك ايبسانايا او دلنيرا دان وحان ليه وار بلدبسو حسابي وار واح بادن اسبر بردiga وار حد صادق جون كو عمرقاتا كلي جيس كو عمرقاتا شلي ماشو جوغ إيه مانت ماشو جوغ بل إسبر بردي قبيل كنفكي سهدو راعو فإيدا دا أي كلاهيل كران إيه واح إيكو سوكرني كران بل إسبر بردي ولا ليال مسكح ذو هاشقيسان ليه دالين يرو مسكح ذو هاشقيسان دالين يرو دالين يرو دال كان أدا إسكاليه مركاد أدوغو آمنتو إنا دال كان ليه دهي أو أدوغو أتش إلاشتو بعد أدوغو شرف كو يالاني كان دح شقيساني غيمانا كو يالاني مالنت لكن أدوغو آد آمنتو إنا دان لهين لكن آن نغو تدبا فردية ده سيدة أو تهريبي جرتاد أو تهريبي سيدة مقف كو قراع جرو كو قراعي سيدة مارت كرامدو كاقد عدنا واتقانا مركب بلادين كو إسبر بردقة سمية دال كينا إلاشتا إلاي وحايني كبر يايا دال نيروي إنو إنسو هديو ku dayda kuwa fiican war kuwa xun ha ku dayannina war kuwa qabiilka inuu ku kicinaayo ha ku dayannina ee nabada jooga ee iyagu aan qoraga wadan laakiin adiga rabay inaa qabiilku ku kiciyaan ha ku dayannina kan adiga ku dhirigelinaya kan runta ku sheegay bal ka ku dayo aad iyo aad baan ii salaamaya waana walaashii nadiif qaran barnaamijka like ta share ka subscribe ka igu roonaada salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakaat barnaamijko dhameysana meesha abdi xafid ka dhameystiro